السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن صاحب يا الميل البواجوكتان يوني بس كستو أن الله سعوتان كسو دوا هذا برامج كان أو أن كفلان قين دورنا هدي وربي رالي كان نقضو حالة دا هو دما دا إثيوبيا مصر إيا السودان إيو عرين تكسو عصبوناتي بيا حرينكا وبيغا نيل وصد حاسي دولدود أي طبان كي سنة لصور دعفي باكو موران سنعين كلما كلا دوان اوه وقتية كلا دوان دعاي جروذين اي كاهاين دولدها مرايكن كا ايو ميدوغا افريكا اما ارقبالات كا ميدوغا افريكا ايا قبي اهان باق قول درهيستي مانا اها ماركي ووه ريسي مرار كلا دوان ايو قول درهيستي لغا صوب بلابا لبادا كون ايا كو ايا طبانكي ودولد دايثو بيا اي بلاوضاي ارين تالا حريرتا بيا حرينكا وبيغا نيل إلا إيا مالين كان آن تاغن هاي خلافات كالدوان أو مربا مرحلة صو مريي أيا أولي حيي سدحدن دولد واحا اونا لحريري بيا حرينكا وبيغا نيل أو دولد إثيوبيانا أي هور مربا لاران دوني سينا شعب كيادا سبول كاوغا سميسا يو كورنتو هالكا دولدهان أي كعب سيقبان هنا يسامين كو يالانتو داد كودا بيرالي دا هي نلوشا بياها وبيغا نيل أي كو قبان لبادن ودن أي مصر إيا سودان oo iyagu u arka in aysan arintani suurtagal noqon doonin marxaladii kala duwanaay oo soo maray marba meel dawladda Ethiopia ay mar walba labadan dawladood gaar u eedeenayeen sheegayeen in aysan diyaar u ahayn in xal waara laga gaaro arinta la xiriirta biyo xireenka wabiga Nil Ethiopia way iska difaacaysay eedeymahaas iyada oo mar walba sheegaysay in aysan cidna u daba fariisan doonin arrimaha la xiriira biyo xireenka wabiga Nile oo ay sheegtay inuu iyada ka soo bilowdo amaba midda mudnaanta koobaad la ay tahay laakiin waxay hilmaansan tahay amaba ay iska dhagatiraysa ama ay ka indha qabsatay in uu jiro heshiis caalami ah oo dawladahan biyahan wabiga isticmaalo ilaa 10 dawladood u dhaxeeya mana aha kaliya 3 dawlad laakiin nacfiga ugu badan ayay u arkaan in ay iyagu leeyihiin 3 dawladood marka loo fiiriyo xaaladda biyo xireenka wabiga Nile dawladda Mareykanka iyo Ethiopia markii ay isku dhaceen kulan Washington ka dhacay garwadeena uu ka ahaa wasiirki hore arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Pompeo ayaa wixii ka dambeeyay waxa arrimahaasi dusha u ritay midowga Afrika iyo midowga Europe iyo waliba hay'ado kale oo caalami ah oo doonaya inay arrimahaasi wax ka qabtaan Todobaadyadii la soo dhaafay dhowr jeer ayay kulamo kala duwan oo saddexda wadan wasiiradooda waraabka iyo arrimaha dibadda ay lahaayeen gabi ahaanba ay guul dareysteen. Waxaad moodaa dawladahani in aysan diyaar u ahayn xiisadda wadamadan ka dhex jirta ayaana hadda dab ku sii shiday xaaladda u dhaxaysa. Dawladda Masar ayaa waxay hadda cadeysay in uu gabi ahaanba fashilmay wadahadaladii u dhaxeeyay saddexdan dawladood ee la xiriiray biya xireenka wabiga Nile ee dawladda Ethiopia ay ka dhiseyso wadankeeda korontadan ay doonayso inay ka dhaliso fashilkan ku yimid ayay baaqyo kala duwan oo dhinaca caalamkii ka soo baxayaan wada hadalladan dawladda Mareykanka iyo sidoo kale dawladaha reer Yurub iyo urur goboleedka midowga Afrika intuba baaqyo kala duwan ayay soo saarayeen markii uu kulanka la midii fashilmana waxa ay la hadlayeen dawladahan oo ay ka wada hadlayeen sidii markale to kulan la isugu iman lahaa meela ay saddexdan dawladood uga soo wada jeedsan lahaayeen amaba u soo wada saari lahaayeen war lagu wada qanci karo oo dhinacyada dhammaantood ay isku raaci karaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Masar Saamix Shukri oo arrimahan ka hadlayay telefishinka wadankiisana la hadlayay sidoo kale tana ay soo xiganayaan warbaahinta carbeed ama warbaahinta bariga dhexe sida الشرق الأوسط إيا الأهرام إيا ورقيسة كالاتو أو عرب نيسو كميد يهي أو برغة دحام ودما دا عرب تآذو غاهد لا أيا وحاو شاقي إن لغو قول درهيستي مر كالاتو إن ودا حاجود كي صدح دان ودان ودحيي لغا غارو هشيس رسميع وزارة دا ريمها ديبادا إيا ودان كا مصر وحاي مر كالاتو إيا دوشو غا توريسا دولاد دا إثوبيا وعاي شاقين إن إيا قد ديارو أهين sidii wadaxaajoodkana looga mira dhalin lahaa guuldaraysiga dawladahana kali kuma koobna mid dhib ku ah Ethiopia ama Sudan ama Masar ee saddexdoodaba dhib ayay ku tahay sababtuna waxay tahay Ethiopia dhag jalaq uma seenayso hadii dawladahan ay heshiis soo saarin iyo hadii kalaba sida iyaduba horay u sheegtay in ay biyo xireenkan buuxiso hadii ay Ethiopia talaabadaasi qaadana dhibaato ayay ku tahay labadan dawladood oo kale to waliba waxaa laga yaabaa gacan ka hadal
iyo xiisadaha hadda ka dhaxtaagan Suudaan iyo Ethiopia ee arintan sii xoojiso waa wax dhici kara marka la fiiriyo xaaladda. Dawladda Masar waxa ay ku andacoonaysaa sida uu Saamix Shukri sheegay marka ay la wareegto dawladda Kongo oo xilligan hoggaanka Midowga Afrika kala wareegaysa Koonfur Afrika iyo madaxweyne Cyril Ramaphosa marka ay si toos iyagu talada ula wareegaan in ay wada hadalladani bilowdaan ayay iyagu doonayaan xilligan. Laakiin dawladaha Ethiopia iyo Suudaan kama aysan soo bixin doonitaan ama rabitaan lamida midka ay Masar doonaysa ee ah in Kongo ay sii ambaqaado wada hadallada markay iyadu xilka la wareegto. Doonitaanka ay Masar doonayso sababta ma aysan sheegin Saamix Shukrina markii uu ka hadlayay telefishinka waddankiisa ma uusan arintaasi sababaynin. Marka la fiiriyo xaaladda guud ee xilligan taagan ayaa waxay tahayse mid xiisadda sii kordhin karta maadaama xiisado kala duwan oo gacan ka hadal qaarkood gaaray ay wadamadan dhexdooda ka taagan yihiin. Waxaa arintan muddo dheer sidaan horeba idinku sheegnay garwadeen ka soo ahaa soona jiidayay dowladaha ama dowladda Maraykanka iyo Midowga Afrika. Dowladda Maraykanku muddooyinkii u dambeeyay kadib markii ay shaki weyn Ethiopia ka qaaday daacad ahaanshaha arintan la xiriirta ee dowladda Maraykanka, inkastoo xukuumaddii hore ay ahayd gabi ahaanba Ethiopia waa tii ka biyadiiday Masar ay aadka u soo dhaweynayso, waliba marar kala duwan Cabdi Fataax Al-Sisi lagu eedeynayay in dowladda Maraykanka si gaara isaga ula safan tahay. Arbacadii lasoo dhaafay dowladda Ethiopia oo arintan ka hadashay waxa ay sheegtay in Ethiopia marnaba aysan cidna dhag jalaq u siin doonin marka la fiiriyo buuxinta biyo xireenkan, iyaga oo sheegay in ay bilaabayso wajiga labaad ee buuxinta biyaha bisha July ee sanadkan aan ku guda jiro. Xilligaasi oo marka loo fiiriyo wajigii koowaadba si dhuumaalaysi u badnayd ay ku buuxiyaan, haddana ay doonayaan mar kaleeto in ay wajiga labaad ay buuxsadaan biyo xireenka wabiga Nil. Dowladda Ethiopia marka la fiiriyo tallaabadii ay qaaday wajigii koowaad iyo buuxintii, inkastoo xilligaasi ay roobab da'ayeen, waqtiyada roobabkana ay inta badanba sida Ethiopia sheegtay uga faa'iideysan doonto arrimahan, haddana wax badan waqtigii hore ama wajigii koowaad kama dhimin dowladahan. Halkaas markay arrini taagan tahay, wadamada caalamka midowga Yurub iyo sidoo kaleeto ee midowga Afrika dhammaan waxaa loogu yeerayaa in arintan cid kasta oo gacan ka qaadan karto ay ka qaadato, maadaama xiisadani ay tahay mid muddo soo jiitamaysay guud ahaan marka loo fiiriyo xaaladda biyaha xireenka wabiga Nil. Waxaa bilaabay Mele Zanawi, Xayla Maryan Disalayn, Abi Axmed oo markii saddexaad intaas way soo socotay. Inkasta oo waddanka Suudaan oo kaleeto Al-Bashir baa isaguna oday ka ahaa arintan markii horena la sheegayay inuu isku jiidjiidayo wadamadan oo Masar iyo Ethiopia mar walba ay meel kale istaagaan isku soo dhaweyn hayay, laakiin odaynimadii Al-Bashir ka baxday meesha oo tala gacanta uma jirto, isagii ayaaba xabsi galay. Waxaa hadda soo harayna waa ciidamada militariga ee talada dalkaasi haya ama Cabdalla Xamduug iyo Al-Burhani oo labadoodaba marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadaan loo arko in ay yihiin adadeeg badan kuwa uu ku jiro iyo hanaan military. Ninkan dhalinyarada ah ee Ethiopia hoggaanku haya ayaa isaga laftiisu qab badan lagu sheegayaa marka la fiiriyo inuu nin dhalinyaro ah oo wadamada dunida ama geesku ay aad u soo dhaweeyeen markii horeeto iyo tallaabooyinkiisi keenayna Nobel Peace Prize inuu ku guuleysto, laakiin mid lagu hogmay laga dhigahayo marka la fiiriyo sida xaaladda gudaha waddankiisa ka jirta iyo weliba dagaalada hadda kala dhexeeya Suudaan guud ahaan marka la fiiriyo iyo weerarkii uu ku qaaday deegaanada Tigrayga. Waxyaabahaas oo dhan markii la fiiriyo ayaa la leeyahay lamood noqon sawaa Abi Axmed. Waxyaabahaas oo dhan markii la isu fiiriyo intaas haddana aan ku sii darre waxaa dheer xaaladda urgoboleedka, iyadoo wadamadani ay ku wada jiraan qaarkood oo isaga laftiisu burbur qarka u saaran oo aan fiicnayn, oo dowladaha qaarkoodna kuba hanjabeen inay isaga baxayaan kadib xiisadaha wadamada geeska ee soo kordhahaya. Xaaladahan kala duwan iyo xasaradaha xilligan ka aloosan wadamada geeska ayaa loo aanaynayaa hoggaan xumo ka jirta wadamada geeska iyo isildhowr badan oo halkaasi, iyo in hoggaan hore oo ka talin jiray wadamada geeska uu meesha ka baxay hoggaamada cusub, iyo qaar ka haray hoggaamadii horena aysan weli si toosa isu fahmin, arrimahooda siyaasadoodna aysan isku dhan u jiidjiidi karin.
markii hore toh waddanka Eritrea isagu dhina uga baxsana sababtuna ay ahayd xayiraadaha iyo wadamada reer galbeedka oo cun qabtayna kala duwan saara Ethiopia oo inay isku fiicnayn iyo Sudan oo Al-Bashir oo 30 sano oo khibrada haystay uu ka talinayay ayaa loo arkayay in ay ahayd mid xaaladda wadamadan isku sii wadi karta laakiin hadda waxyaabahaas oo dhan baa culaysyo kala duwan ay ku yimaadeen waana ta sababta uga dhigaysa ama sababta u noqotay in xiisadda wadamadani ay sii cuslaato marba marka ka dambaysa waxa kale oo dhibaatooyinka keenay oo xiisadda haddana sii xumeynaya in Masar iyo Ethiopia mar ay isku dhaceen xiisadooda la dajiyay laakiin hadda waxa isku dhacsan Sudan iyo Ethiopia Masar waxay la safan tahay oo sirdoonkeedu ay caawinayaan sidii horey warbaahinta caalamku ay u sheegeen wargeysyo badan oo dunida Carabta ka soo baxana sheegeen anaguna mar hore halkan ay idin ku soo gudbinay in ay Masar si toos ah u caawinayso Sudan waxyaabahaas oo dhan marka la isku soo wada duuduubo waxaad moodaa xasaradda wadamada geeska ka taagan iyo xiisadaha aloosani in ay sii socon doonaan muddo aan war loo haynin xilliga ay soo afjarmi doonaan goobihii iyo fagaarayaashii la isugu iman jiray arrimahaasi ayaa waxa uu ka abuurmay kala shaki wadamadan u dhexeeya waxa ay galaafteen wadamadii kale ee geeska Afrika ugu dambeyntiina waxa xiisadahan sii kordhaya ama culaysyada xiisadahan iyo in waxyaabo badan oo laga heshiin karay sababteeda qaybka ah iyadana jileec badan oo ku soo kordhay ururada midowga Afrika iyo urgabaleedka igad labadaba sababtuna ay tahay hanaanka wadamadaasi iyo dadka hadda hoggaanka haya iyo in culaysyo kala duwan oo saaran dhammaantood ay xallin waayeen haddii xiisadaha wadamadan u dhexeeya marka aan ka soo bilowno Djibouti iyo Soomaaliya oo walaalo ahaa oo hadda xiisadey ka dhaxtaagan tahay Kenya iyo Soomaaliya oo xiisadey ay ka dhaxtaagan tahay Ethiopia iyo Sudan oo xiisadey ka dhaxtaagan tahay Masar iyo Ethiopia oo xiisadey ka dhaxtaagan tahay Eritrea iyo Masar oo xiisadey ka dhaxtaagan tahay Sudan iyo Eritrea oo xiisadii ka dhaxtaagan tahay Djibouti iyo Eritrea oo awal horeba aan isku fiicnayn xiisadooduna aad ogeydeen halka ay taagneyd waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo waa culays siyaasadeed oo ballaaran oo wadamada ka taagan ha ka tagin South Sudan lafteeda iyo Ethiopia muddooyinka u dambeeyay iskuma aysan fiicnayn iyaguna waxyaabahaas oo dhan waa dhibaatada maanta ka jirta dunida gaar ahaan wadamada geeska iyo culaysyada hadda taagan oo dhammaantood aan la ogeyn xilli ay soo afjarmayaan ama wadamadan xaaladooda ay caadiyeynayaan maadaama hadda ay culaysyadaasi ka jirto arinta COVID-19 dhibaato weyn ayay iyada lafteedu noqotay intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa xaaladaasi biyo xireenka wabiga Niil iyo khilaafaadka dowladahan u dhexeeya tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.